فرحان داهر عبدي وويل أرقى نافكا وحنو كو دحقان عصدا سوق ويني مقالة بورما فرحان أيا غنعسي كردون هندسي تاسو كيد قري مقالة يكا بورما هرقيسي برعو وريا مقتان نوح باين أو كاترسان تلافشا كأريال أو كسوغان مقالة بورما يا فرحان داهر عبدي كو بوغدا قوبتا وغنعسي كيسو كولي يهي وحنو وريا مقتان نوح باين كورستي وحيا باكو كريفينو غنعسي كان وابورا مدام وارقى نافكا يهي ورئيسي دحمر مقتان نوح باين أو كاترسان تلافشا كأريال يا فرحان داهر عبدي وويل أرقى نافكا أي وحود عايسي داتن دران كيقو آد بوفي عيهي بقول كيو بقول آد ياد بوفي عيهي سودوك لا أديق أيضا أديق أيضا عم بحننا محايا هيدي عن إيبينا وحوين وأديق لو يقعنا دبرتوكان لها سودوك لا وحن كو إيبنا المقالوينكا مقالوضان دونان قيا مقال اللي مقال ما تنحو كسوانا هي بورما ووحن كان وآد ودح حنبضان hans ere waxad ku yimin kartaa dhalka koorasha ama jaakeedada uu dheerka halkana ku rogay marka dadku si fiican bay noo iibsanayaan noo soo dhaweynayaan ee dhawana waxan tagi doonaa magaalooyinka kale tuulooyinkan insha Allah tagi doonaa saasan adeega ku shaqeeyaa marka insha Allah taala caqabaduhuna kullay way iska badan yihiin de qof iska indhala kullay caqabadiisu aad buu badan yahay en farxaan marka aad la wareega saalaabta ee aad xaafadaha soo marna sa dhabar tukaan la haatay يا كهجا إلنا وادين لحد كين دالا ور إن متقنا خليج بس وضن يا تاس ومتقنا ده دلنا توان كده شيء وان سكلا استوان الله قبض صدي مركا وح أنا قبض هذا مثل عيد ده وحان شيران ده عيد مثل زين أنا كا متقنا وان سكلا ير وان سكوا تاون وش هذا ما أنت واحد كوي من ساهو ديت بس كوي من سابر ثمين مقالة بورما waa meeshii ugu samxada badnayd gaadiidka inta leeg baa maraya bajaaj baa maraysa wax kasta maray dadkii baa maray buuqa cidhiidhiga oo arkaysa traffic oo sii gawaarida ugu warareen adiguna huu dheer baa ku dhex iibinaysa sideed u arkaysa marka gaadhiga ilaa waa kan laxaad kiin dhuma ma jiraan gaadhigu meena ku jiiray inaad ka baqayna taas walaal halkan de way iska dhib badan tahay oo de runtii de gawaaridan iyo mataqaanaay iyo hawlaha way sii dhib badan yihiin balse Hargeysa ayaa ka sii weyn ayaan xitaa hadan doono mataqaan halkii talisanta Hargeysa horteeda weynid ayaan inta ku yibinayno ma aha tan wax dib badan oo aan u sii arki karno ma aha dadka dhinacyadan wadada ka socona wixii aan sii dhalada waan kala leexanaynaa wax ma aha waad ugu tala gashay caqabad iyo gaari jiir iyo bajaaj iyo dadmada noloshaada maareynaysa ma dareentaa marka gaari kuu soo dhow yahay ama aagtaada soo joogsado aad baan dareemayaa waxiinkiisa shanqadhiisa waxo dhan baa igu programsay aad baan dareemayaa een marka alaabtaad iibinayso de dadku adeegii saad iyo ii dahab isticmaalayaan dad lacag inta badan jeebka ama ku dhiiba ma jirto sideed ku garan kartaa in lacagti lagu diray ama qiimihi iyo qiimaha lacagta lagu diray sideed ku ogaan kartaa walaal de in yaro de ugu tala gasho de dhibaato oo de iyaguba nimcadooda ku shukriyeeno de ku xadamaayeen qof kastaba adiga arkayno oo wax iibinayo markuu arko ma taqaanay wax liyo wuxuu isku dayo wax ama dhac ama jiree isagoo ku kaalmeeyo oo dhirigelin sheegan kaaga iibsada ma hayne qof saad igu dhaco wali ma arkin saad kan wuxuu leeyahay adeeg leedahay dhageysiga inta u badan saad baa wax ku iibinaa dhageysi yar oo lagu ogaanay balse markaan lacagta direyna si caadi oo qoraal ahaan loo diraa laakiin hadii lacag loo ogaanayo qof ku soo diro qab dhageysi ahaan aad ka ogaanaysaa oo shirkadu noogu sameysay waan ku amaanayna arkas aqabada ugu badan ee maanta ka haysata shaqada aad u hayso maxaa kamid ah tii waxa kamid ah taa imika adarkay sidee ee bartamaha magaalada ku yimidne kol qof aan jeerayno kol aan gaari jeerayno kol aan bajaj jeerayno kol iyaduba na duqaynayso taas ugu badan oo de kolay hadii shaqo yar oo ka fiican oo ma taqaanay la noo furi lahaa kan tan karoono ama maalgelin la nagu sameyn lahayo meel ka fiican la noo furi lahaa dukaan ama ma taqaanay de elektroni waxyaabo badan ama de ganacsi dhulka lagu yiminayo meheradada way ka qurux badan lahayd laakiin taana insha Allah gaar u maan isla waa iska gaari doonaa insha Allah in horteed waxaad ka shaqeyn jirtay sida aan maqlay ganacsi kale oo tukaame iyo wax kale kamid yihiin maxaa kugu kalifay eeg soobayna tii tukaanka ee meeshii aad dhex fadhiday aad ka timaado oo aad dhabarka intaad ku qaado aad suuqa la meereysato kulay dukaankii uu ma taqaanaa dukaan weyn ma hayna mar baan dukaanka isku day ee insha Allah waa furay laakiin markii aan ma taqaanaa ee dhaqaalahaygii aan ka guursaday ayuu xoogaa baabay kadibna dib uma soo celin dukaankii laakiin insha Allah haddii waxaan insha Allah wax rajaynayaa inaan mar labaad dib u soo celin doono oo dukaanka ku adkeysan doono oo dhaqaale fiican hadii aanu helo wafad
فرحان داهر عبدي أي وحى وقت يقوس كتاجي هاي حكومة دي كلا دمي ذلك صومري وحنا وشجعي لا يهدى هنا عندنا وحبا وقبن والله ده أنا حكومة دور يلا تنشر بانو باقيه ثناها تامتي هرباها ته إدولي نافور دك دقاقي سو سكول فريس ما أرك مركا وحبا قانو دري هبي راتي مجري وحنا هاي وحبا قدر الله هذا samafalka ee matqaana aan dawliga ahayn inay matqaada dadkan ay la shaqeeyaan oo iskuulada kaar ahaan ka caawiyaan dawladdu ay iskuulada dawladdu waxa sheegtay in ayadu sheeg caawin doonto matqaana qalab ku keen doonto dadka kale sida iskuulka Boorama kale waxa la sheegay in qalabkii aan hayno ay yiraahdeen balse ay u waayeen baskii dadka soo guri laha waxaan ayada samafalka ugu baaqaya matqaana inay basaska ka caawiyaan iyo matqaana wixii kale u baahin sida iskuulka Burco kale waxa la sheegay isagana isaaso wuxuu xidhay yahay basaskii dadkan qaadi lahaa runtii iskuul Hargeysa ku yaalana sida la sheegay isagana hadda uu xidmay marka xukuumadu waxba kama haysa meesha hadda oo ma taqaana uma qabatay waxa la iyagana de xaq ay dadka kale leeyihiin naafada bay leeyihiin ma taqaana macallimiinta mushaarkooga iyo qalabkaba saad iskuulada kale baa u siisiin waan u siiya maxamed xasan ismaaciil shirbeere muqtaan nuux ibraahin tarafisha ka yaryan caasimada gobolka awdare Boorama